হবে কি, ও হবে কি, ও হবে কি, ও হবে কি, ও হবে কি, সূর্য দুকালে লাগাসারে xuska 18 kamay maalinta ku aasteysan qaranimada Soomaaliland ayaa si ballaadhan la isugu soo baxay magaalada Burco taasii oo maanta ay bishu tahay 15 loo aasteeyay in la xuso garoonka diyaaradaha magaalada Burco ayaa waxa soo buuxdhaafiyay dadweyne tiro badan oo ku gaashaana calanka jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaas oo shucuurtooda wadaniyad si weyn halkaas ugu soo bandhigay waxana shacabka reer Burco munaasabadaasi kala soo qayb galay wafdi ballaadhan oo hoggaaminayay madaxweyne ku xigeenka qaranka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici intii ay socdeen dabaaldegga iyo damaashaadka dadweynaha reer Burco ay ku soo bandhigayeen isla markaasina ku muujinayeen xuska maalintan qaran ee 18 kamay ayaa waxa ciidamada kala duwan ee Soomaaliland ayaguna halkaas ku soo bandhigeen dhoola tusyo iyo dabaaldegga ay sameeyeen maalintan qaran Allaga sune sala wa have ki surya do kale laga sare qur allaga sune sala sarra ala kayo hamsamo so malala kisira madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland maamulka gobolka iyo degmada Burco xubna kamid golaha wasiirada Soomaaliland iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ayaa halkaas kala hadlay shacabka ku geeriyooday saaka wuxuu dabaal degayna ciidamadeenii qaran kuna jiido hore ayay difaac kaga jiray salaadii hore ciidankeenii la soo weeraray waa laga guuleystay ciidii ciidankeenii soo weerartay Cali Gaas waxaan leeyahay hallo gooyn waraabo ee waxa ku ma leeliyana warsaaka hadaad isdiri waxba Soomaaliland ka jira hadaad isdiri war meesha yaraad fadhiday garowey war wallahi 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 way kugu xumaan doontaa asalaan ugu diraya ciidamada qaranka ee saaka dagaalka ku jira difaaca qaranka Soomaaliland 1990-kii dagaal qaraar kadib baraka qaraar kadib xasuuq badan kadib hal gandheer kadib waxaa dib loola soo noqday gobolladii waqooyi ee loola jiray Somaliland British Protectorate sidaa daraaddeed waxaa si buuxda loogu dhawaaqay 18-kii May 1990-kii guriga Rin House-ta loo yaqaano ee shalay aynu dhagax dhignay baa lagaga dhawaaqay gooniistaaga Jamhuuriyadda Soomaaliland intii isku dayda gobolka tog dheer nabadgelyadeeda inay khalkhaliso wallaahi billaahi tallaahi waxa bimayno magacu doonto ha sheegto isirku doonto ha sheegto xaafaddu dooraha ka soo jeedo aqbali mayno inay xaafadi soo duusho oo ay xaafad kale soo shiido iyadoo rabta inay nabadgelyada magaalada la khalkhaliyo nabadgelyadan iskama iman ninkii garanayuun baa garanaya siday ku timi oo la garanaya cid wax yeesha iyo cid qadaadurta iyo cid qardoofaysa midnaba indhaha ka qarsan mayno cidda u horeysa ee ku sheedaysana waa aniga laftiisa 48-kii moos halkaa inagaga beegan imikay garoon ku dhex yaalla oo biro ka taagnaan jireen oo 3-4 nin oo haldoolkii burcaynta lasoo qaqabtay annagana iskuuladana laga soo kaxiyo halkaana la tubay oo laidhi daawada ayaanu burcooy burcada cusubey burcadaysa shiidaysay taasaanu soo taagnay Soomaaliland waxaan leeyahay nabaddu iyada innagaa ku nool iyadu inaguma noola ragna waxa xugaya nabadgelya la'aanu meelay ku nastaan bay leeyihiin innaguna waxaynu xugaynaa nabadgelyadii oo meelay naga gashay laadahay war Soomaaliland ay dib u fiirsada ciyaar laguma helin ciidan iyo calanka doogalehe
ciidaan u soo maray rag iyo urashadiisii kuman baa curyaamo kun baa ciidda hoos maraye kuman baa halkay cidhibdhiga in caawa loogayne curyaan iyo agoon buu yahay dhammantaa culuse ragga nabadda carinaaye aga juglaynaaya ciladaha dagaal leeyahaan cidina koobayne casiiskii ilaahoo wadaan kuu cabaraynaaye ragga iyaga caqiidadii rabow loogu soo celiye caafimaad allow siiyintii cudurku uu gaadhay tinimo waxaa isugu tegay bulsho weyntii qaranka soomaalilan odayaal lahaa salaadiin lahaa min gees ilaa gees magaalada burco ayaa laga dhawaaqay goonistaaga soomaali cadow dibadeed baa inahaya uma baahnin bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfurtoona uma baahnin in mudaharaada laga sameeyo magaalooyin keeni waaweyn uma baahnin in meelo kale shaqaaqooyin ka dhacaan hadday ka dhacaanna looma baahna in la buunguuniyo hadday dibad joogti hadday guda joogta waan ku hambalaynayaa maalinta dabaaldega sanad guuray 72-aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii xornimadii soomaaliland ee lixda kii naga luntay waxaan leeahay dabar reer burco hambalyo gaar ahaan hambalyaan laa marka hore wadajir ku dabaaldega wadajir ku ciida wixii dhexdeenna yaala inaga dhammaysanayna wax inaga xumaanayaana ma jirto doorashada way naga dhammaatay maanta ragga siyaasiyiinta ah ee raba inay maanta dalka ku qaybiyaan inay kursi ay doonayaan kursi qofku uu raba inuu ummaddiis ku qaybso iyo in ugu horseedo halaag iyo dagaal iyo masiibo waxaan leenahay ilaahay baa ka hooskada taasi ilaahay baa ka magan galnay horumarka waa ka shaqaynaynaa idinku waa ka shaqaysaan midnimadiina iyo walaalnimadiina waa ka shaqaysaan iyo nabadda iyo caruurba iyo waayeelba in la ka wada hawlgalla sidaan colaadaha u demin lahayn sidaan midnimadiina u adkayn lahayn sidaan maaratay aan qaranka maxamed matan gabalaax maxamed mooto aerial tv magaalada burco.